magaalada Boosaaso ayaa maanta si diirran loogu soo dhaweeyay musharaxa madaxweynaha Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiyo oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland 2019ka. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, isima sanaadiil iyo cuqaal iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Dadweynihii soo dhaweeyay musharaxa ayaa waxay uga hortageen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaas uu musharaxi markii uu soo gaaray mid u qacan qaaday dhammaan dadkii halkaasi ku soo dhaweeyay. Mudane musharaxa, waxaan leenahay markii hore soo dhawow caasimadda ganacsiga, waa kugu soo dhaweynaynaa aniga iyo taliyaasha ciidamada ee halka jooga iyo hay-adaha amniga. Halkan waxaanu u nimi maaha inaanu annagu ku soo dhaweynayno, waxaanu u nimi inaanu amnigaaga adiga iyo taageerayaashaada aanu sugno. Dhammaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan ee halkan maanta ku soo dhaweeyay murashax Injineer Maxamuud Khaliif Xasan oo maanta u yimi mujtamaciisii gobolka Bari oo insha allahu mustaqbalka dhow u tartami doona madaxtinimada dowladda Puntland 2019 ku soo dhowow gobolka Bari. Inaan ku soo dhaweyno u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa uu doonayo uu ka siiyo baarlamaanka iyo mujtamaca reer Puntlandba inuu niyadiisa ka helo. musharax Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxa uu la hadlay dadweynihii soo dhaweeyay isagoona kala hadlay goofagaara ah. Waxa aan runtii idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntan iyo soo baxakan qiimaha badan ee runtii aad u taabtay damiirkayga, oo maanta aan dareemayo waxaan lagu cabirin karin kelmado iyo oraahatoona aan lagu cabirin karin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin caasimadii ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso oo runtii magaalo qiimo badan iyo qaayo badan ugu fadhida bulshada reer Puntland. Runtii sharaf weyn bay ii tahay. Waxaad ogtihiin markii dalku dowladdii dhexe ay burburtay in Soomaali oo dhan ay halkan ku soo qaxday oo ay hooyo u noqotay. Run ahaantii waa lagu soo baraaray, waa lagu barwaaqoobay, weliba lagu barwaaqaysan yahay. Laakiin waxaan leeyahay magaalada Boosaaso wixii ay reer Puntland ay ka mudnayd ma ay haysato. Run ahaantii waxaan ogsoonnahay dekadii aynu ku soo caano maalnay oo Soomaali oo dhan ay ku barwaaqowday inay maanta ciidi duugto, oo runtii aan maanta maraakiib iska daayo doonyihii waaweynaa ay ciriir ku tahay, runtii wax la aqbali karo maaha. Wadadii maynka ahayd ee dekadda dalka dhan laga quudinayay oo uu dhaqaalaha ugu badan ka soo baxayay inay maanta burbursan tahay, wax la aqbalin karo maaha. Waxaan rabaa safarkan waxaan ugu magac darnay talo iyo tabasho, inaan tabashadana iska dhagaysanno oo shicibku waxa uu tabanayo aan dhagaysanno, sida aynu gundhig ugu dhigno isbeddelka aynu doonayno inuu dalkan ka dhaco January 8, 2019. Teeramkan baa idinku dameeya inaad ciil ku mootaan codkiina, codkiinaad ku dooran doontaanin doorashada tan ka dambaysa. Ugu dambeyntii waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah isimada Puntland oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Xaawa Cabdulqaadir Aadan, Dalsan TV, magaalada Boosaaso.